Digena talisa gwanki aykinan Digena talisa gwanki aykinan Waxay ugaaguleeyin dad garan weydan Waxay ugaaguleeyin dad garan weydan Fadan samayno kala guran dad Wax badan aan ka hadlay arintan annaka kala taliye shacabiga Soomaaliyeed dibaatooyinka dagaalka iyo fidnada iyo waxaan jira haddana waxay la tahay lagama maarmaan inay tahay inaan mar kasta aan ka daalin aan ku noqdo waxaan u jeedinayaa shacabiga Soomaaliyeed inay gartaan isdilkaanu faa'iido u keenayo inuu soo jirin tan labaad oo ka sii xun waxa weeye haddana boobka iyo bilaqaysiga jidaysiga xoolaha dadka masaakiinta ee la dhaco wax ka fool xun jira kuwiyaa la dhacaya maryaha laga qaadanaya dad baa xoolihiisa la dhacaya dukaamaa la jabsanaya arrin fool xun weeye aad iyo aad u fool xun arrintaas waan ka hadlaya hadda ka hor haddana waan ka hadlaya waxa ka sii xun waxa weeye dhiigga dadka oo la xalalaysanayo qof aan waxba qabin oo soomaaliya oo islaam ah in la dilo oo loo dilo muxuu ahaa ama waa kaas ama waa keer qof ay u banaantaa ma jirto waxaan u jeedinaa shacabiga soomaaliyeed inay ka waantoodaan arrintaas tan kaleeto waxay la tahay nool waa ogyahay baahi badan baa jirta baahidan hadda ka hor baaroon jiray biyo sacbadeeda looga dhiga haddaynaan u jeesanin intaanu xabadda iskula jeedno inaan dalkeena wax ka soo saarano oo alugtiina laga soo saari karo beeraha laga soo saari karo badda laga soo saari karo xoolaha laga soo saari karo haddaynaan xagga u jeesan ee aynu inagu isku jeedno waxaa iman doonta ayaanu in laysquno haddee markabkii jinoo la isugu jiray waxaad moodaa inaanu markaanu qaldaad samaynay inayan isagana waxba kasoo soconay marka soo beerahayna iyo baddayna iyo xoolahayna isma u dhana waxaa loo baahay halkaas in loo leexdo oo fidnadana laga baxo khayr ku jiraa fidnada ma jirto ee khariya adduuntoona aad baan ugu codcelinhayaa aniga oo runtii ka urxun inaan hadda ka hor boqol goor inta ka hadlay haddana aad moodo inaa cudurag jira usin haddana waan ku xajinaya waanan ku codcelinayaa inay u dhaqaaqaan inay beerahooda fashaan baddooda ka kaluunsadaan xoolahooda dhaqdaan dhibaatada tan ka baxaan ee dagaalka xabadan ay joojiyaan baan aad iyo aad ugu adkaynaya dimuqraadiga ah ee soomaaliya jaalle maxamed siyaad bare waxa uu xalay